hablan gunaanad u ahaa gruubka ba wareegiisa koobaad sare giisa ugu dambeeyay ee saddexaad barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaan oo ay radio kulmiyo qabta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xal waxa isku arkay degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani labadan degmooyin Shingaani iyo Xamarweyne ayaana xal soo gabagabeeyay gruubkan ba tartankan oo ay taabigelinaysa shirkadda duulimaadada diyaaradaha ee Hal Airlines ayaa waxa baahintiisa iska kaashanaya radio kulmiyaha asal 24 halka su'aalaha lagu tartamay inay soo diyaariyeen dugsiga Banaadirson inta aan su'aalaha labada degmada weydiin lahaa lagu dagelin waxa xal barnaamijka marti ku ahayd fanaanadii qaranka ee Luul Jiilaane Cali waxaa la weydiiyay sida ay u aragto barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaan oo ay shabakada warbaahinta kulmiye qabatay degmada ay guushu rajaynayso caaw siri yar afakata laakiin dimale dad saaxiibaday waxay dhoyeen duqnimadaan caaw banaankaad keentay waxaan ka rabaa Luul bal xogaa yar waqtina waa inay haya inaan dib ku xusuusiyo suugaantii gaar ahaan heesiga macaanka ku ahayd hobalkii Allah u naxariistay Axmed Shariif Killer waxaa la qaaday hees la yiraahdo inteed aad dacayaantan bal qalcad kamida na xusuusi Astama ii taar ishaada Maya hal eray qalcad yar oo kamid ah dad xusuusato noogu luuqay bila music Laa ilaaha illa ana waa ka baxay waxaas waa ka baxay horta raaliga aad ugu dhiga kow jeer Haye markii aan ka baxay Rabbiga abka waa iga xiray inaan martaba ku soo noqonin ha ha waya laakin heestaas inteed aad ayaantan cidii samaysay ma xusuusata Awes geeto dille Okay. Allah yarahma rahimin. Allah yarahma rahimin. Fanaankii weynaa Banaadirka. Waxay ka mid tahay un malayna heesaha sida gaarka xusuusta aad ugu leedahay. Waa maxuu kugu reebay xusuusta? Aad iyo aad. Waa heesii hore hore. Heesahan markii la bixiyay aniga gaxtaa ma dhalneena oo malayna. Okay. Heestan ka tabaarakallah. Kistoyer kabeebe ila dhel oo aad la qaaday Awes Khamiis. Riwaayadu waxaan u malaynaa hadii aanan qaldaneen Cudri Aashiq keeba culus. Cudur yaa wallahi xusuus ay gelinayso ma sha Allah tabaarak Allah ma sha Allah tabaarak Allah marka riwaayadaas ka waran xusuus aan ka kugu lahayn aad iyo aad ma soo dhigin laakiin aku soo kala cararnay waaye en hal mar markii heesta ugu dambeysay raba oo dhur xufooda ay weydiisay hees aad qaado ahayd عزيز وينو إيقا عوي عندي قيقا عن هيلة علف كيقا كييلة هيس تاسو حالي رلولي كهذا يسمرونا لا حول ولا قوة هاتي هاتي بطك من طينانا يسوى بحينو يسا رواي تاسو حايتك لا حسوس ساعدة تحس لا دهي إيكرش عليو أو أتقنا قيريو دي الله يرحم الراحمين لكن هستا سوحا لي رهدا لولا يسي قارا أقو قطن تارون ميا ما يو الله أنا ما إله أتقن نك على التفايا يسي قارا أقو قطن لول أدي هذا أما حسن تهي أقو دم بينتي وحان ربا أنت أنا تاقريا شكو ويدين لبضا دقم عدة تاقري جيد لبس سؤال معنا جوكين أو كفتن أهم كو يدي كرا واي ويتين كرتا بسباس كما عمتا ما سوا نعبتا يا بسباس كما عمتا ما سوا نعبتا واك حمتا اوكي بدا انا تكتو او دبالة دبالة مجعشا دبالة كسور دباشة سوماليا مركان جوكي إلا ليدو إلا حمر وين اوكي ملايق انو عيو جعشا بسم الله الرحمن كان او aas dulka ma aragtay ha dulka aas ku yar badan dhaxda malaayga cunaan jaclaa wala isoo tabi jiray naam ii keenay jiray naam naam wa malaayga meesha ugu hooseeyso tagaa cawska uu cunaa ha aad iyo aad meesha uu ka soo cunaa ha aad iyo aad dharka kalarkeed u jacasho inaad xirato dharka kalarkeed u jacasho inaad xirato grayga waa jacnahay maroonka waa jacnahay ma taqaana alla kalki u ahaa horta waan maami saddex nooc aan ugu jecelahay Luul Jiilaane Cali ugu dambeyn waxaan rabaa marka caawa adaa imtixaan ka hor yaala degmadaad ku dhalatay iyo degmadaad ku aqal gashay labadiyaa tartamaa keeba taageere labadaba waa taageeraya ha isdileen haday rabaan soo dhawow marka soo dhawow Luul Jiilaane sharciya meeshaan u yaala ma jirto qof aan cazuunay oo laba degmo isku taageeray ama tiyaad ku dhalata caawa raace
عمتي أتكو كرتي أو أتكو صو المرض ما يستطاع راعي. ما يعمل عن كوش هذا. هي. سنجان نحدد ذيلا قدوقا. هي. حمر وين إن المية عن ضلي حطن طالا قدوقا. مركل بده يذكر فوت وعي. مركا وحي كله هلان اللي هنا تري. وحي كله هلان اللي هي فنان كرسوني قبر. لكن وين والله كوبي قصنا وعي. وعي لكن هوس هاد هاد لول جلاني هوس نقول هذا لكن يا جلال هذين يبضس. لا انا ها واش يقول شي غاني ماشي حدن قيزه مصيره ماي ماشي وحا نقول لا يا فير انت اكيد بحال لا غدا غلي سؤالها لبدا دغمه ولا بونه وحي حق له هدي لويديو تدبه سؤال عبد الله ابو بكر وكمدا غديقه ترتنك هينو شرحو دغمه غوشه غارتي دغمه لغا ادكادي يو جروب كامبا او لسو غبغبي لبدا دغمه كسو بخدي لبدا دغمه اسكغه هرتي اا وحا نو سو غبغبوباي غروبي وريق الكواد سارقيس سدحات waxa halkaan tartan aad u xiiso badan oo ku dhaxmay degmooyinka Xamareene iyo Shangaani degmada Xamareene waxa la weydiiyey toddoba su'aal toddobadii su'aal ee degmada Xamareene la weydiiyey afar ka mid ah ayaa si sax ah u garatay laba ka faa'iideysi ah oo soo hareer marta dhanka Shangaani way ka faa'iideysatay sida darted waxa haysataa dhibac gaar ah 12 dhibcood Shangaani waxa la weydiiyey toddoba su'aal toddobadii su'aal ee la weydiiyey saddex su'aal ayaa si sax ah u garatay hal su'aal oo soo hareer marta dhigooda Xamareene way ka faa'iideysatay sida darted waxa haysataa dhibac gaar ah 8 dhibcood tartan ka caa wuxuu ku soo gabagabaya Xamareene oo leh 12 dhibcood iyo Shangaani oo leh 8 dhibcood ah waxaana waxa la filayaa inuu bilowdo group-ka C wareegiisa kubad sarigiisa ugu dambeeya waxaana kulan xiiso badan wada ciyaari doona degmooyinka kala ah wada jir iyo boondheere